ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iska caawiyaan arrimaha abaaraha ee ka jira dalka Soomaaliya waxaana uu sheegay xilligani in loo baahan yahay in abaarta loola dagaalamo sidii gumaystihii loola dagaalamay Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadani ayaa warbixintaasi soo koobaya ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre oo ka hadlay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay shacabka Soomaaliyeed ganacsatada iyo waliba mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay in si rasmi ah uga qayb qaataan gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen isla markaana abaaruhu loola dagaalamo sidii gumaystihii dalka soo maray waxa uuna sidoo kale ra'iisul wasaaraha sheegay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya in ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya isla markaana loo baahan yahay in la samata bixiyo shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ballaaran ay ku yeelatay abaaraha ku dhuftay gudaha dalka Soomaaliya haddii aad walwal ka qabtay aamin waa maqashay madaxda qaranka haddii aad walwal ka qabtay shaqo waa maqashay gurmadka qaranka haddii aad walwal ka qabtay inaan isku duubanahay waad noo jeedaa waxa kaliya oo noo haray waxay tahay annagii ilaahay inaan shacabkeena u gurmanno yaan la daahin waa taqaaniin akoonadii lagu soo shubi jiray lacagta shilin walba waa la soo xisaabiyey sida ay madaxweynayaashu sheegeen fadlan haddii aad ka naxayso dadka Soomaaliyeed saacad kale ha sugin inaad noo soo gurmato asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya iyadoona qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay ugu geeriyeen dad xoolo dhaqata ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani TV ga Africa Cable Johar